wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan soo dhoweyn oo ay u sameeyeen bahda saxaafadda. Cabdirashiid Danuur Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya. xafladan lagu soo dhaweynay wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dawladda Soomaaliya injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa waxaa soo qabanqaabiyay ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee Nosaja waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed iyo siyaasiin xalal kala duwan ka soo qabtay dalka saxafiyiintii ku sugnaa xafladdu ayaa soo dhaweeyay wasiirka iyagoona talooyin u soo gudbiyay sidii iskaashi ay u yeelan lahaayeen wasaaradda warfaafinta iyo wariyayaasha madaxa bannaan gudoomiyaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee Nosaj Maahir Jaamac iyo saxafiga Cali Xalane oo kulanka ka hadlay ayaa ka sheekeeyay caqabadaha saxafiyiinta ay soo mareen iyo kuwa hadda horyaala sida looga gudbi karo mudane wasiir waxaad ogtahay waxaa la ansixiyay xeerkii saxafadda wax badan kama dhahayno aadan ugu faraxnay waana soo wada dhaweynay meelo yar yar oo cabasho ka jirta oo adiga laftaada aad ka warqabto in dib ugu noqoshada iyo hagaajintiisa iyo waafajinta xeerarka kale caalamiga ah aad qayb ka qaadata horta ka rajaynaynaa taasaa ugu horeysa haddii aan iman in wasaaradda warfaafinta iyo saxaafadda madaxa bannaan ay isfahmaan ay difaac isu yeeshaan isu ogolaadaan xuquuqahooda waxaa lumaya haddii aanay taa dhicin ahmiyaddii tii wasaaradeed iyo tii saxaafadeed labaduba si aan u hagaajinno u meel marinno ayaan wasiirka ugu samaynay kulankan qiimaha badan ee sharafta badan duqii hore ee gobolka Banaadir Cali Cadde Gaawo oo kulanka ka hadlay ayaa soo dhaweeyay isbeddelka cusub ee dowladda federaalka ay sameysay waxa uuna bogaadiyay mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda warfaafinta in ay dadaal u galaan sidii waddankan looga shaqeyn lahaa horumarkiisa loona ciribtiri lahaa musuqmaasuqa waxaan rabnaa inaan amniga ka qayb qaadano waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano muxuu ahaayo horumarka la dagaalanka musuqmaasuqa la sheegay waxa waaye maxaa loogala dagaalami karaa idaacadaa lagula daran karaa muxuu ahay dowladda u hinlaynaa waxaan ugu hinlaynaa afka iyo gacanta iyo taleefonka wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha xukuumadda Soomaaliya injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariis ayaa si qoto dheera uga hadlay fariimaha ay soo jeediyeen warfidiyanada isla markaana tilmaamay in ay juhdi ku bixin doonaan horumarinta warbaahinta dowladda iyo midda gaarka loo leeyahay sidoo kale wasiir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa warbaahinta dhammaan ka codsaday in ay xoogga saaraan barnaamijyo ka hadlaya abaaraha iyo kuwa wadaniyadda toddobaadyada soo socda si waddankan isbeddel muuqda ay ugu sameeyaan warbaahinta waa ogaa idaacadaha qaarkood siiba kuwa Muqdisho fariimaha ay sii daayaan runtii waa kuwa taabanaya bulshada oo runtii markaad dhegaysato aad ugu riyaaqaysa marka idaacad walba marka waxaa idinka codsan lahaa hal fariin waan jeclaan lahaa inaad nala wada fulisaan afarta usbuuc soo socdo barnaamijyo wacyigelin ah oo wadani ah oo dhanka abaaraha ku saabsan dhanka amniga ku saabsan inaan ka wada shaqeyno oo la ogaado muxuu ahaa qiimaha iyo awoodda warbaahinta afar usbuuc haddii idaacad walba t v walba ee barnaamijyadaas iyagoo kala duwan cid walba sidii ay u saaqeynaysa iyo editor ugu samaynaysa ugu samaysa waxaa imaanaysa bulshada inay soo jeesato israado maxaa isbedel wax isbedel marka waa idinkay noqonaysaa ugu dambeyntii wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa qodobada uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa sidii waddankan dimuqraadiyaddiisa ay warbaahinta door muuqda ay uga qaadan lahayd iyo doorashada la doonayo in sanadka 2021 dalka ka dhacdo hal qofi hal cod ay hirgelinteedu door muuqda ay ka qaadan karto warbaahinta isla markaana iskaashadaan sidii waddankan horumarkiisa looga shaqeyn lahaa Cabdirashiid Nuur Ibraahim Televishinka Qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho